tababar aqooneedkan oo gudida kahortaga COVID-19 ee heer qaran u qabatay gudiyada heer gobol ee kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 waxa furitaankiisa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer meel ku xigeenka degmada Burco xogayaha guud ee gudida heer qaran ee kahortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 mas'uuliyiinka socotay gobolada Saaxil Sanaag iyo Sool waxana tababarkan uu hagayay xogayaha guud ee gudida COVID-19 Xuseen Deer ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayde iyo meel ku xigeenka degmada Burco محمد حسن جامع حضي مهم بينو تهي مانتا دايو ناهي رير توق دير اما قبالة دا حال كان مانتا وضفر يا اني نوو چيقي لبادي وعي قلين تا COVID-19 يغو قد دي هير قرنين اللو چوغان اينو حال كان مانتا كدا فرنو اني لد دالوين بين موچيني وچي دادن اللو حوي انسو عن او اسكاش سيلي او وحوضا قب سيلي او غفو لبا قرقي سيلي نفتي سكب لابيو xilligan inuu ku jiro waxad moodaa inuu wali taagan yahay waayo xilliga qaboobaha waa waxyaabaha ugu nugul ee uu ka faa'iideystay xanuunkan sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh qaadirti marka ka degmahaan iyo ka gobol ahaan babar saabkan uu fadhiyaa anagu dadaal weyn baan u galay oo gudoomiyaha gobolka nagu hoggaaminayay gobolka Togdheer waxa aan meelahi tacabka fara badan la galiyay ee degmada iyo gobolka iyo shacabkooduba intay tashadeen wixii ay dawladda iyo dad kale ka helayeen iyo wixii iyagu ay helayeen markay isu geeyeen waa meelahi aadka loogu gurmaday ee dadku dhixdooda ama hanuqto ama qaranka hanuqto ee meel uu aan baa soo gaarsiiyay waan ugu mahadcelinaynaa cid kasto oo arintaa ka qayb qaadatay imkana waxaan u leenahay diyaar baan u nahay gaal badan oo haday gobol tahay iyo haday degmo tahay iyo haday heer qaran tahayba aynu kula dagaalamaynay cudurka COVID-19 وأختي رضت أول تاوي لغد تباتيرا إلى هاول حريصو إلى هاول حريصو وين تعيننا إن وحلو أركا إن إدت كاسو إن غد تاي دو حملا إن غم قيين وحلو بها يهين إنو إلى لنو ما دام اللي بقول لك علي حروكي إنو إلى لنو تنو حقي وحن آدي آدكو ما عندقيا gudida heer qaran ee madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyaha weeyahay xuseen oo xogeyaha gudka yahay iyo wasaaradda caafimaadka oo habeen iyo maalin u heegelayd sidii mataqaan ula dagaalamay cudurka waxa kale oo mahadnaqaya ganacsatadii waaweyneyd ee xukuumadda kala qayb qaadatay la dagaalanka xanuunkan tababarkan oo intii uu socday lagu kala faa'iideystay aqoon iyo aragtiyo kala duwan laguna dhageystay warbixinaha ay soo jeediyeen mas'uuliyiinta gobolada ka socday waxa ugu dambeyntii soo xiray Xuseen Aadan Ciga Deer xogayaha guud ee gudida heer qaran ee COVID-19 waxana uu ku dheeraaday faahfaahinta ujeedka tababarkan iyo waxyaabaha laga faa'iideeyay maanta halkan waxaa lagu qabtay tababar iyo aqoon isweydaarsi la xiriira ka hortagga xanuunka caabuqa COVID-19 ujeedadu waxa weeye gudida qaranka ee ka hortaga xanuunka COVID-19 waxay mar labaad dardar gelinaysaa sidii xanuunka COVID-19 oo mar labaad soo laba kacay dunida ku soo laba kacay dalkeenana ay ka muuqato inuu xilliga qaboobaha second wave ama mar laba kacayntiisi labaad ay inagu aanu ku dhex jirno sidii gudida qaranku ay u dardar gelin lahayd guud ahaanba ka hortaga xanuunkan iyo maareyntiisa gudiyada heer gobol ee maareynta xanuunkan waa lagama maarmaan in la awoodeeyo in xog waran la siiyo in lala wadaago xogta heer qaran heer gobol heer degmo ilaa heer tuulo si ay hawlaha ugu qabsan karaan guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliland ee barigu waxay muhiim u yihiin guud ahaanba ha noqoto lafdhabarta dhaqaalaha dalka isku socodka iyo nabadgelyada xuduudo fara badan oo Itoobiya leh xagga badda leh xagga Soomaaliya leh ayaa ku furan gudida qaranka oo aan wakiilka ahay anigoo xogayaha guud ee gudida qaranka maanta halkan waxaanu tababar ku siinay 24 qof oo ka tirsan xubnood oo ka tirsan gudida gobolada Saaxil Togdheer Sool iyo Sanaag anagoo ugu talagalay in tababarkaasi uu noqdo mid ay ku cabirayaan baahiyahooga iyo guud ahaanba heerka uu marayo u diyaar garowaya ka hortaga xanuunka muxuu aha coronavirus talooyinka ay u soo jeedeen gudida qaranka waanu qaadanayna hadii la yiraahdo bismillaahir rahiim gobolada kale ee barigana waxaan ku qaban doonaa tababarkan la mid ah waa markii ugu horeysay ee gudida heer qaran ay kula noocan oo kala u qabato gudiyada kala duwan ee ka shaqeeya gobolada maxamed mooto sahan tv burco